muuqda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim kulan wacan daawadayaal idilahaan meel kasto aad joogtaan halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi magacaygu waa Baashi Cumar ku soo dhawaada qodobada warkeen ugu door koroon hay'adda nisa oo ka jawaabtay dalabkii xukuumadda ee xaaladda Muqtar Robo Cali Abu Mansur Kenya iyo Mareykanka oo wada hadal ka yeeshay jahwareerka ka jira dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada Guraceel oo ku baaqay in dalka doorashadiisa ay noqoto mid cadaalad ah maxkamadda xuquuqda aadanaha ee midowga Yurub oo go'aan farxad leh siisay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ay kala wareegtay dowladda Norway akhbaraadka caalamka daawadayaal qodobadan idii hayno waxaa kamid ah Faransiiska oo shaaciyay tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus intaas daawadayaal waxa ahaayeen qodobada warkeen ugu door koroon gordo waxa daawan doontaan warka oo faafasan hasa ahaatee ku soo dhawaada qadar adeega bulsho ogaysiis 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 waxa la idin ogaysiinayaa dukaanka doctors fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idin kula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay tayo leh ribana aan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhawaada dukaanka doctors ogaysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo waaxigeeda waxaa loo ogaysiinayaa in Dr. Cali Mucawees oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mucawees International Hospital ee magaalada Nairobi haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way samaysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tagaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya Nairobi iyo gobollada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobollada kaloo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay xaafadda Islii 10 Street ku soo dhawaada Mucawees Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Ku soo dhawaada leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah ku soo dhawaada wadno iman kartaan annaga diyaar baan idin lahay 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu allahay. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriidhaan taleefannada iyo ciwaanada shaashada idin kaga muuqda. Hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ka jawaabtay dalabkii xukuumadda ee xaaladda Muqtar Robo Cali Abu Mansur. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray Abshir Cabdullaahi Amiin. Kusimaha taliyaha hay'adda NISA Yaasiin Cabdullaahi Fari ayaa si degdeg ugu soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ee ku saabsaneed xaaladda Muqtar Robo. Yaasiin Fari ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Muqtar Robo ay tahay mid fiican, wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin Fari ayaa sheegay Muqtar Robo noloshiisa waxaa bil kasta NISA ugu baxdo $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin sare kasoo noqday Al-Shabaab isla markaana uusan buuxin shuruudaha loo dejiyey. Qofka isa soo dhiibaya ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliyaha NISA Yaasiin Cabdullaahi Fari. Waxaa kale uu sheegay in qoyskiisa ay si joogto u soo booqdaan isla markaana uu leeyahay dhakhtar si joogto ula socda xaaladdiisa caafimaad. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Robo u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid noqday xubnaha Al-Shabaab isla markaana uusan soo buuxin shuruudaha loogu baahnaa dadka ka soo baxaya kooxahaasi ee isku soo dhiibaya dowladda. Kamid ah shacabka ku nool magaalada Guraceel ayaa ku baaqay in dalka doorashadiisa ay noqoto mid cadaalad ah. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Mascuud Axmed. Dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa wajahaya maalmo siyaasadeed oo aad u cakiran.
dagaal siyaasadeed oo muuqday mid aan waxba la iskula harin ayaa waxa uu ka dhaca qirxay madaxweynaha madaxweynadku soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble dagaalka sida la fahamsan yahay waxa uu qosayaa dhanka doorashada hadaba waxa aragtidooda kala duwan la wadaagay qaar ka mid ah bulshada gurceel waxayna dalbanayaan in dalka laga qabto doorashada mustaqbalkaayn dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u dhiibayaa cod sharaf leh wax badan bay dalka cadaalad darro badan baa dadku tirsanaya waxaan rabnaa cadaaladda inay dib ugu noqdaan heshiis lixdooda cadaaladda inay ka soo bilaabaan dadka soomaaliyeedna cadaaladda inay ugu horseedaan doorashadana inay dedejiyaan sida loo baahan yahay ama loogu baahi qabo inay u dedejiyaan doorashada dadweynaha shacabka soomaaliya bulshada intaa eragaasi codkaas macaan baan u gudbinaynaa ku soo dhawaada bismillaahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa ummadda soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaal ay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaala inay soomaaliya u daadahayaan gaarsiiyaan aan ka codsanaynaa haddayse gaarsiin karina inay xilka iskaga wareegaan oo ummadda dhibka ka daayaan oo ay ka wareegaan waxay u hayaan iska wareejiyaan intaasaan ugu baaqaynaa cod dheer iyo cod gaabanba asalaamu calaykum waraxmatullahi waxmaan raxiim waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaan nahay dadka gobolka galgaduudee degmada gurceel waxaan rabnaa in cadaalad looga shaqeeyo doorashada in cadaalad looga shaqeeyo dulumka laga daayo dadka dhibaaya laga qabto si fiican oo maaragtay doorasho xalaal ah in maaragtay loogu talagalo in laga daayo dhibka ayaan doonaynaa si degdegana loo qabto dowladaha Kenya iyo Mareykanka ayaa wadahadal ka yeeshay jahwareerka ka jira dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya warbixinta warkaasi waxaa inoo sii anbaqaadaya Axmed Xasan Ibraahim madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antonio J. Blinken ayaa wadahadal nabadeed waxay ka yeesheen dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in wadahadalada labada mas'uul ku qotamay arrimaha amniga gobolka ee danaha labada dal oo ay ku jiraan xaaladaha Itoobiya iyo Soomaaliya Itoobiya waxay ku heshiiyeen baahida degdeg ah ee joojinta colaadaha gargaarka bini'aadamnimada ee aan la xannibin joojinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo in wadahadal lagu dhameeyo khilaafaadka ka alowsan gudaha dalka Itoobiya kaasoo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee hoggaaminaya Abiy Axmed dhanka dalka Soomaaliyana xukuumadu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in madaxda qaranka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdeg ah u soo gabagabeeyaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo laga ilaaliyo wax isdabamarin qatar gelinaysa kalsoonida natiijada doorashada xukeyaha waxa uu mar kale ku celiyay diidmada Mareykanka ee isku dayga shaqo ka joojinta ra-iisul wasaare Roble waxayna labada dal ay ku heshiiyeen in dhammaan dhinacyada ay iska ilaaliyaan hadalada colaadda sii horinaya maxkamadda xuquuqda aadanaha ee midowga Yurub ayaa go'aan farxad leh siisay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ay kala wareegtay dowladda Norway warkaasi waxay noo sii anbaqaadaya Abshir Cabdullaahi Amiin hooyo Soomaaliyeed ayaa guul taariikhi ka gaartay dalka Norway kadib markii maxkamadda sare ee xuquuqda aadanaha Yurub ay xukuntay in mas'uuliyiinta Norway ay ku xadgudbeen xuquuqdeeda kadib markii ay si qasab ugu qaadeen wiilkeeda kuna wareejiyeen qoys Kristan ah si ay u daryeelaan aniga iyo macalinkaygaba waxaan ku faraxsannahay xukunka aqlabiyadda waxaa sidaasi tiri Anoli Lubin oo ah qareen u doodaysay Maria Cabdi Ibrahim maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha ayaa go'aan ka gaartay jimcihii iyadoo xukumisay in xunuga muslimka ah la hoosgeyn karin daryeelka qoys aan diin ku ahayn go'aankan ayaa soo gabagabeeyay dacwad ay xirayso Maria Cabdi Ibrahim oo 11 sano ka hor tagtay Norway kadib markii ay ka soo qaxday Soomaaliya markii uu wiilka Maria ahaa 10 bilood jir adeega daryeelka caruurta Norway ayaa bixisay gacanteeda iyaga oo ku eedeeyay dayacaad iyo ku xadgudub waxaana cunuga kadib
lawreegay qoys kristan ah oo kadibna jaray xiriirka kala dhaxay hooyadiisa kadib markii ay ku guul dareysatay isku day ay ku joojin lahayd in cunuga laga qaato Maria oo hadda 18 sano jir ayaa codsatay in loo dhiibo qoys Soomaali ah ama muslim ah si heshe maxkamadda Norway ayaa diiday codsigaasi Maria ayaana doonaysa in cunugeeda uusan ka lumin dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka go'aanka ay gaartay maxkamadda Norway ee fadhigeedu u yahay magaalada Strongi ayaa waxaa lagu sheegay in masuuliyiinta Norway ay ku guuldareysteen inay xisaabta ku darsadaan dhaqanka iyo diinta Islaamka maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay xukuumadda Oslo inay 300 kun oo euro oo magdhawe siiyaan Maria isla markaana ay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay iyadoo sidoo kale labado baaritaan dheeraada waa tahay daawadayaal weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi iminkana wararka dheeraadka ina soo gaaraya waxaa kamid ah dad isoo abaabulay ayaa maanta waxay bannaanbax ka dhigeen meelo kamid ah xaafadda Saybiyaan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir kaas oo ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan afgambi ay sheegeen inuu doonayay madaxweynaha mudduxleedkiisu u dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku qabsado dalka bannaanbaxyaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin afgambi maya doorashada iyo erayo kale waxaana ay soo mareen wadooyinka qaar ee xaafadda Saybiyaan degmada Hodan ee Muqdisho haddaba bannaanbaxyaasha ayaa dareenkooda sidan ku cabiray doorasho aan waddanka ka dhaco dhalinyaranaana mustaqbal ah leenahay waxaan u harjadeyno oo u halgameyno oo bannaanbaxan u soo abaabulno waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdullaahi oo qol isku dhiibka inuu na soo gaaro aniga haddii uu soo gaaro aan kuwa iga dambeeya jaanis u siiyo oo isoo gaaro laakiin hadda adiga rabto inaad shan sano ka bacdi afduub aan ugu haysato anaga afduub dooni mayno dooni mayno dooni mayno raysal wasaaraha la hadlaya raysal wasaaraha la hadlaya raysal wasaare garbahaada la joogaa dadka Muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin waxaan sugeynaa doorasho wadanka waxa lagu badbaadin karo waa doorasho doorasho xor iyo xalaal ahaan raadinaynaa doorashada aan sugeynay oo hore aan uga niyad jabsanayno oo ah qof dooran inaan sugno qof dooran inaan sugno haddana ayadi in la sii curyaamiyo raysal wasaare ma aqbali karno waxaa ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay isku sahanuuniyo iscaclaysiiyo ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha mudduxleedkiisu dhammaa inuu ilaahay xaqa tuso oo uusa ummaddeenna hawiyad aroos kaya dirin caalamka waxaan ka rabnaa inaysa dadkeenna isku gubaabin caalamka waxaan ka rabnaa inaysa dadkeenna isku gubaabin caalamka nabadaannahay waa wada shaqaysannaa waa isisir naqaannaa inaysa annaga soomaaliya isku kaayo goylaha dhanka kale bannaanbaxyaasha waxaa hogaaminayay siyaasiga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday axmed macalin fiqi laguna tiriyo garabka mucaaradka fiqi ayaa sheegay in wada xaqa dadkan ay ku bannaanbaxayaan sidoo kalena waxa uu sheegay in afgambigii lala damacsanaa ra-iisul wasaare Roble uu dhicisoobay bar ka mid a baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 72-kii bisha Diseembar 2021 dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee guracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha afgembigii lagu qabsaday ayay ka horjeedaan dadkani dadkan waa dadkii shan sano ka hor shan sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shan sano ka hor u soo istaageen maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado xayiraaddii iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yiraahdo maya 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 maya
بنام بحياشي درين كودا كعبيري أغار كسي بيانو يا وحاسو غاري إذا ما كترسان دولاد الصومالي وإيكال هو غامينيين تليه كحوغانكا قود إي بوليس كصوماليا إي تليها قيبت قود إي قبل كبنادر فرحان قرولي إذا ماذا أياكال إري دادكي بنام بحساميني وحان هالكا كدعي رساس بدن رساس تدعدي إيكال إرينتا أيا وحا سياوين كالدون وغهدلي سياسين كترسان أموعارتكا وحانا إي شايغين إن لسميي فالميل كودعكوا شعب كصوماليد درين كود عبيريي سياسي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي أيا وحا وشايغي إن كوحد قدب اللغو سميي دادكي بنام بحديقيي أحانا وشايغي إن أيسان معقول إهن إن أرينتا سلاسبيو ديود بحلو سهر جيدي أفقن بيجي فرماجو حاور استاغي فرحان قرولي إكنيف ريز الوزار روبلي إيو وزيرك أمنيقا أحان كعود سنينا إن دادك أي كهرب ريجيان هراديقة كليقة تاريسك أيويري سياسيك عبد الرحمن عبد شكور دان كيسا وحا آلاد السوشيال ميديها أرين تاسي وفل عليي وزيرك أمنيقا صوماليا وحاو شايقي إن أرين تيمان تدعضي باريتان ديرادة يكو سمين دونان لانكا كالو حاو شايقي إن سرايكيشي فالكان سميسي هدية يكو سعداتو أي عدالات دمري دونان بنام بيحيمان تدعي أياها بنام بحسان مين شاي يادو إيكا هدليين مسولين كتير سندولاد صوماليا مرك عدي مني أو عثمان مو فكوسكوس يوم معمعان متكي مودا منافق واي وربحين تاني مانت وحينو كو ايجينا حدا ردا هور مركي يو نبتقلي دا اي جارتين مقالة دا مركا مركا وا مقالة كو تالو قبل دعا مقالة دا مغدشو ونجر تو سقاشن كيلومتر مركا وا عاصمة دا قبل كشابلة دا هوسي وحانا لغو يقانا قروح دا يو نقنكا اي داد كدقين هستان كاس او قد دوان كوا كالي وحارين عباريقا كجرتا بدوين تهين ديا مقالة دا وحايا عام كو تهي سو صارد لارك الين ديا يو كلونكا مركا سنديه او قد بي waxaa gacanta ku hayay amaanka iyo maamulka degmada dawladda federaalka Soomaaliya kidib markii ciidamada xooga dalka ay ka xoreeyeen xarakada al-shabaab oo bari deegaanadaasi xukumeeyay magaalada marka waxa ay ka koobantahay xaafado kala gidisan magaalada marka waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maamuska weyn ku leh Soomaaliya marka laga hadlayo taariikhda degmooyinka Soomaaliya gaar ahaan dhaqdhaqaaqi looga hortagay gumeystii cadaa ee Soomaaliya ku soo duulay dadka ku dhaqan magaalada marka waa dad taaliintoodi iyo aqoontoodi aad u sareeyso sidoo kale magaalada marka waxa ay leedahay hoteelo caan ah dalxiis kale ku wacan dadka ku nool magaalada marka waxa ay leeyihiin lahjo af Soomaali iyo kuwa u gaar ah taas oo u dhow mid looga hadlo magaalada Muqdisho lahjadan waxa loo yaqaan af Marko waxana badanaa ku hadla dadka gibilcadka ah oo sidoo kale waxa jirta lahjad la oranayo Orow waxa kale jirta lahjad la oranayo Loho ay ku hadlaan dadka qaar ee degan magaalada marka marka cadee min aw Usmaan munfuquskus iyo macmaan martidi moodo munaafiq way taas oo ay ka wadaan qof walba waa in magaalada soo booqda oo na dhaafin hadii uu imaado koonfurta Soomaaliya waxa ay ka wadan marka waa guriga uu Usmaan kaasi oo ahaanin caan ah waana magaalo lagu yaqaan cuntaba ugu maceed ee wadanka taalo marti walba waa inay soo booqataa magaalada marka intiba ay nool yihiin dhinaca waxbarashada iyo sar u qaadida garaadka bulshada waxa laga fuliyay magaalada marka tababar lagu yaqaan dhalinyarada magaalada marka iyo xoojinta sidii ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka degmada iyo ciidamada amaanka magaalada marka ayaa waxa soo hagaagayso nabadgelyadeedii iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada waxaa ka jira awood ciidan oo maamulka gobolka Shabeelada Hoose ka amar qaata ciidamada dawladda qaybta 14 Oktoobar iyo ciidamada booliska kuwaas oo ka shaqeeya amaanka guud ee magaalada sidoo kale waxaa jooga ciidamada nabad ilaalinta AMISOM kuwaas oo gacan siiya kuwa xooga dalka Soomaaliya ee dhinaca tababarada iyo saanada militaryga magaalada marka waxaa labada dhinac ka hareereysan dhanka bari waxaa ka jira badweynta Hindiya taas oo dadka ay faa'iido badan ku qabaan dhanka qorax u dhacna iyadana waxaa ka xigta buurweynta taasi oo magaalada kor looga daawado waxaa hoos yimaada degmooyin iyo tuulooyin fara badan waa ay ka mid yihiin ceel jaalle buufo jalambuud iyo deegaano kale aad u badan sida cali cabdi maxamed kalsan tv magaalada marka ay xarunta gobolka shabeelada hoose waa tahay daawadeel ilaa halkaad naga daawanaysan waa kalsan tv xaruntiisa magaalada nairobi iminkana wararka ka baxsan amuuraha soomaalida dowladda Faransa ayaa shaacisay talaabooyin ay ku xakameynayso faafitaanka cudurka coronavirus. Dowladda dalka Faransiiska ayaa shaac ka qaaday talaabooyin cusub oo lagu xakameyn doono faafitaanka cudurka COVID-19 ee gudaha waddankaasi. Tani ayaa timid kadib markii ay kordheen xaaladaha nooca cusub ee caabuqa corona ee Omicron. Laga bilaabo 3da bisha koowaad ee sanadka soo socda, waxaa qofka ay u suurtagalayso qasab ku ah in toddobaadkiiba ugu yaraan 3 maalmood ay guriga ka soo shaqeyso. Kulamada dadweynaha ee lagu qabto meelaha aan furneyn waxaa ka qayb gali kara
kaliya laba kun oo qof halka banaanadaha ay ku kulmi karaan ilaa 5 kun oo ruux sida laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha Francisca sidoo kale gudaha gaadiidada dadweynaha waxa mamnuuc ka ah in wax lagu dhaxuna ama lagu cabo si lamid ah garoomada ciyaaraha iyo meelaha aflaanta lagu daawado Francisca ayaa sidoo kale sheegay in dadka maqaayadaha cuntada ku cunaya ama cabitaanada ay qasab tahay inay fariistaan amaradan ayaa shaqeyn doona ugu yaraan 3 toddobaad asa ahaatee waxa jir doona bandow saacado ka hor sanadka cusub waa tahay daawadayaal imminkana waxaad ku soo dhawaataan xubintii kalamaan oo maanta xisa gaar leh koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan كلامان ويا دونكيو تاريخ دكاوي وحلقا وريستا ننكي ويا راقي عبد الله ولي بعمله إنه هذا ود شايل أن لقولا ودين وقت جا يولمين ورنقول واحد مغلي شري وحجر ذي ويا أرق روحا وأنا ذا كم مغل ترحمه واجي تماد وريجاي ما ذيجا الدنيوي ولا اللي الدنيوي ويا بدن انا واحد مغلي جري ويا النماذ وي في عنتاي ويا ارقيد ورادين ولي با كتبتي دوقم با وقتي غا تشوغا ايو غران ود كيدي غران ود كيدي مدايا والله الا ادغنا واحد كتكت ولا كلا والوالي ولا كلا ورير شي ولا كلا والوالي walaay hadana wala kala wareeray urur ma isane hala nabada lagu seexday wiiftooyinkiina waa laga nastay warma wiifta damba hadhay waraane la qad kaleema madaxtooyada ka goonaay ururkayga dhexgelinay waxa la filay qodaga in hal wiifta u hartayo oo ku magacaabi doona ra'iisul wasaare waxaan la isweydiinay todoba odon saddex ali ka magacaabi doona war saddexda calimaad noo kala sheegtid allo uru bixi allo uru bixi allo uru bixi wayad ka to way afbeeshay allah uru bixii ahmed oo waahuru daah weefta madhinna sababto ah maraykanka yaa hadjabay qurbajoog wadanka uu ka yimid looga hanjabana koptis ma yeelna lix warqadoodayna soo saareen 24 saac gudahoor 24 saacadood ma muraaq bay soo saaray warqadii ugu dambeysana waxay dhahayn ra'iisul wasaaruhu ha u soo wado ha looga dambeeyo tilaba cadaan ka qaadayna hay dhahayn cid warkaan yadiida mugama weefta warkeed yaa la shaaglan laga baqayay raysaahe allah uru bixi allah uru bixi allah uru bixi way adkaato way afbaashay allah uru bixi warwarka wasaaradda arrimaha dibadda ee mareykanka waxa nooga daran gabadhii soomaaliyeeda xilibanada mareykanka naqatay ilhaan cumar waxayna tiri madaxweynaha waqtigiisa sanad ka hor u dhamaaday xafiiska inuu sii joogana ma marka qarandumiski iyo mucaaradki ilaa mareykanka u gaaray war ilhaan cumar waxaan ku ogeyn dagaalkii donald trump markay ka taqallustay farmaajo u soo jeesatay ruuxaan u maleynaya ilhaan cumar aragtii bay difaacaysa farmaajo iyo donald trumpna meelo badan bay iskaga yihiin wari astaanta qaranka ugu fiin sidii trump gabdhaha lama caytame oo kaali wali hoogagii wadaniinta walaal ku dambeeyay maay war soomaalida nasiib darada haysataa waxay tahay madaxdoodu si sayay ka baqayna cabashada shacabkooda ma maqlaan war madaxweyne farmaajo haddu wax ku qaadanayo shalay subax xafiiska ra'iisul wasaaraha sawirkiisu wuu ku dhaganaa kelinkii dambana wuu ka maqnaa ra'iisul wasaarahana waxa ka soo baxay erey aan looga barano ah madaxweynihii hore marka halka ay taagan tahay intaan hoos looga degin talaal la gudboona dib haysugu noqdo arriyadaha waan guur haddaan ka hor waxa uu yiri kalaan taabiya xeel lahayd turuq yaa xuku toosime kalaan taabiyo xeel lahayd turuq yaa xuku toosime cabdulla waxa kaloo la yiri mahmahdi taale looga tagay raggii hore halka dhiga tusaalo tixda aan ku sheege ninkan tii ku meel marin adna taada kaa maqal tuufalaa ku mudan tahay tabla yeelo lama helo seen wax ugu tilmaama allow toosi baan idhi warwari leeray aqal tiir la'aantii keligii ma tagme haddaynaan istaakuleen tabar yeelamayne kaataashaada dantiino isku tiirsanaada war meelay
ايه واخا كلو ليري لما انتيسو بخينين هدانان ترو ولال ييلين حرقو تدعاوميدان ولغي توسينه هكا سوغ تسقادي انو تعب دتيستا تي امو وا سيداد او تلمانته واخا كلو ليري اوداي تلي تساله ابو انتري توبيا شيك ولينا وا لا تبايا ورانونا واخان مقلي جيري تبي خيلاد روحو غباي تادنا ان كا مقل ما خا لوغ تلماما لا تاغير الله يو ارينتنن كلا تال ada to sinkaraye rada ay war ma haysana madaxweynihii hore ma isansilay tanaasulay yow halka ka qaaday hadana lixdi bilad boona to kulanami uu yiri shirka uu ku baaqay miyale isugu yimiday rada ay waalidiin xadka waa dhaaftay madaxweynihii hore abdulqaas salaax xasan wuxuu yiri ha idna uma magna eelna uma qodnaan ku xusuusda waagii cartaan wali joogno hadan eelna noo qodnayn cidina noo magnay oo fuubil ahdi in alahda kana mas'uulan yeeray hogamiyashu wayn fuliyow hay halkan ka balan qaadin miyow yiri war hanala waalidina waqtigaas lama jooge abdulqaasim wuxuu yiri ha iska ilaaliyeen ciidamada qaranku inay dhinacyada siyaasadda la kala saftaan war madaxweyne abdulqaasim malaha uma doomiyir ku dambeeyo ogaayo waxa kale uu yiri jiraafka odayaasha loo xiro gudi culimaadiin odayaal iyo wax garada oo la kala hadlo runta u kala sheega sidii bu dhacay burbur dawladeed looga baaqsado hadalka madaxweyne abdulqaasim aan ku soo xasuustay waxa la yiri nin maangeel looma ilaali waayo arriyadaha abdulqaasim waxa uu ogaayay dad loo kala dab qaadi karo dadka degeesto loo tagi karo oo ballantay qaadaan oofiya waxay qabaan oo isku hayaan ummada u sheega abdulla wali ilata afmale ababuru wa ugu amal unguba ungubun wa malee waxa maqli jiray ukulmuhu afyaan la ilaahi untaya yaga tii ama waxay maray haajo allah u rubbihi allah u rubbihi allah u rubbihi way adkaato way afbaashay allah u rubbihi warwar ma haysan wasiir kaabniga abdullahi maxamed nur waraaq wi fi suu dire ku simaha gaasimaha nabad suguda kor eliyasin farey war xilliban ki inta uga tagta war wali waa lagu muransan yahay warwarka waa badisiin wuxuu ku amray wasiirku ku simaha hay'ada xaaladda sheekh muqtar roob abu mansur inuu warbixin cad ka keeno 24 saac gudahood wah sheekh mansur roob hal dhiba eray war wasiirku wuxuu yiri eelkiisii iyo nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay ogeyn cadaaladna u baahan ba maalin kasta noo yimaada war waraaqdu haddii sanad siyaasadeed ahayn wasiirku agaasimaha inta xafiisiisa ugu waco sheekh muqtar roob kabarna uu dhihi waayay arriyaa warqadan oo kale ma taqaanide hayay dooliga la yira kibirki kashiyati leengaba kuule albanjara la marjeeli amaate lafta gareen u dhagayelo ayaan u fahmay waraaqdaas kullay saadi gaas iyo mareer dhow iliye walan gadigi arriyadaha kala maane allah u rubbihi allah u rubbihi allah u rubbihi way adkaato way afbeeshay allah u rubbihi war madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud waxa uu yiri qabyan ninkeera dhameystira iska hubi cidan wax u dhiibayseen miyo yiri war xasan asigoo lafta gareen la hadlaya waxa uu yiri ummadan mustaqbalkeedii iyo masiirkeedii ma aan inad qof ugu abaal gudo xilibanadi konfer galbeeda farmaajinka abaal gudiye taray ariga lafta gareen kaliya ma hayl ma gareen oo waxay ku heesaan abaalinkii galaaba in loo gudaa garweeye ariyadaha samaday abdullana waxa uu yiri haday qasara qabato qamar nin deela qarsaya haday qasaro qabato qamar nin deela qarsaya ar abdullo qasaro gobadaas lanki qamar deelay miskuerto way adkaato way afbeeshay allah u rubbihi war madaxweyne hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed wuxuu yiri wixii dhacay lama aqbali karo qaladaadka taaganna waxa looga gudbi karaayo kaliya in doorashada awooda la isugu geeyo wixii intaa ka soo hara waxayna dhaxalsiinayaan burbur suma wallahi ma ku daray geek war mal isku weelow miya ila dhaarle ka kaalmooyo allah u rubbihi allah u rubbihi allah u rubbihi dayac naganay oo baabanay oo doono nala kiiday ninka sabab wuxuu doonayo nagu dirqaaya bal bay itano kale ma dhicin dunida guudkeeda dar ila hadii loo xukumo la isma dirireene damirtagan hadaad leedihiin la isma dirireene dal jacayl hadaw idin ku jiro la isma dirireene tanta shacab hadaad fiirisiin la isma dirireene dulalnimo hadii laga fog yahay la isma dirireene doorashadu haday dhici lahayd la isma diriraan allo urubihi allo urubihi allo urubihi way adkaato way afbeeshay allo urubihi wariyada kala maanay buqi iyo qeyladii iyo qaran duulisnimadii miyaad been ku darteen yaan been ka sheegna markii war ma laha runtu waa qaraagtay ayadoo been u yaqaan qoraalada ku cadeynaye sala waxaad lahadeen waxa halkii laga qaaday taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada wuxuuna sababsaday baad lahadeen khilaafka labada oday iyo qabacqabacdii shala subax dhacday bentiilina ahaydna waxa ku
ogaaday taliya xasan aadan wali asaga xilkaaya warwarka saraakiil ciidanka ka tirsan baa laga soo xigtay haday gacma geel jiray hoos baa loo dhaqaa noqotay ma anaga eedana la saaraya warne oo been loo bareer anaga nooma banaane been lagu sheegaa beenu ka raacda halay wardeenaala wuxuu yiri beentii way iga dhamaataan buufiskeeda aqaan runtana waa ka baqaaye bal xagee ka baxayo ku badbaadi kara allah urubihi allah urubihi allah urubihi wayad kaato wayaf baashe allah urubihi war kala maane waxa la yiri fagfag iyo degdeg oo hol danguud kuma filaadaan waana wixii fidnadii hore dhigiyo kala fogaantiiye faras intaan la korin kooraha la iska fiirshaaye wadadii filgamaley intaan fadalka loo leexin farsamada wadaagniyo talow qaran ku fawsaaye waa inaan faq iyo shur galno aan la fududaane fakaro maxaa xiga falkan dhab uga faallooda warteeba waxaa kaloo la yidhi haddaad qaararkii kala maqnaa qunu walaalaysay hawl wacan inaad qabatay baan jaalle kuu qiray aryaadaha kala maane allow urubixi allow urubixi allow urubixi way adkaato way afbeeshay allow urubixi la taageer allahayow arrinteenan kala taal adaa toosin karaye waa tahay daawadeel warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray warkana waxa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar cidii warkeenu seegay wixii dib ugu daalacan karaan baraha bulshada gaar ahaan Facebook-ka, Twitter-ka, YouTube-ka iyo website-keena kalsantv.com intaynu mar kale kulmayno waxaan idinleynaa sidaas iyo amaana Allah.